deegaanka Laasomaare oo ka tirsan degmada Elefwayn waxaa ku geeriyooday 3 qof oo u geeriyooday macaluul iyo biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi Laasomaare ka tirsan degmada Elefwayn waxaana warbaahinta la hadlay hay'adaha deegaanka Laasomaare oo xaqiijiyay dhimashada 3 qof ee u geeriyooday biyo la'aan iyo macaluul baahsan ee soo food saartay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidatan islaan jiray cusub maxamuud ayaa uu xaristay een cusub maxamuud waxa ay dadkii xoolo ka baxeen ee soo hooyay aan xoolo ku harin waxay qaadan jireen raashinka dhimiyo fiida hay'ada kalena ma arag raashinkina waa laga jaray adigu islaantaasi way xanuunsatay markay xanuunsatayna shal iyo macluul bay u dhimatay waa kuwan ku weedhashay xaafadahan waa xaafaday ka baxday iyada keligeed ma aha ilaa 3 islaamood baa ku dhintay labadan wiig oo macluul iyo biyo la'aan u dhintay waxaanu dowladdana way ogtahay wogihiin degmada Elefwayn way ogtahay waan la socodsiinay waxaanu leenahay de madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa in dadka gurba degdeg ah yaa biyo iyo baagba geesiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saddexdan haween ee ugu geeriyooday macluusha deegaanka Laasomaare oo mid ahaana ay dhashay halkan dad magaalada waxay u badan tahay waxay leedahay dad fara badan oo curyaamay leedahay soo hoyday way xoolay ka baxeen dad waalan bay leedahay oo xirxiran oo dadka ayaa jaamac islaantii dhimatay baa dhashay waa nin xanuunsanaya oo abeeso ka cuntay aadi waa dadka miyiga ka soo xirooday waanoo abeeso aadi kaa goysay muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa magaaladu in badan oo curyaama ah ama waalan ama xirxiran bay abdi salaad jaamac warbaahinta star tv garadag